Burdi, burdi, burdi. Mancare su confio, il cadauri. Burdi, il cadauri. Burdi, il cadauri. Burdi. ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo maalintii 2aad uu lahaa xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa magaalada Berbera waxa ay ku soo bandhigeen dowladusii aad u tiro badan iyo xuduudda taageere xisbiga kulmiye uu ku leeyahay magaalada Berbera halkaas oo kumanaan ka mid ah shacabka reer Berbera ee taageersan xisbiga muxaafidka ee kulmiye subaxnimadii hore ee saaka ay isugu yimaadeen xarunta 26-ka Juun ee magaalada Berbera halkaas oo ay kala hadleen gudida ololaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye iyo waliba mas'uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka ee xisbiga kulmiye taageerayaashooda waxa ay ka codsadeen maalin inta doorashada madaxtooyada ee 13-ka bisha 12-aad inay sidana oo kale u soo kalahaan mucaaradka araga ugu tilka weyn leh dhagaraha ugu badan Soomaaliland bay ka galeen guryahooga dad ku laayeen xarunteena ragii tahriiminaya weeye anigu wasaaradda arrimaha gudaha shaqayn jiray kii lacagta qaadanayay ayaa maanta doonaya in ugu yiraahdo isbeddel baan doonaynaa waa isbeddelku waa kuma waxaan idin leeyahay muuse xil hore umaynu dhiiban maanta aynu dhiibanaynaa waxaynu ugu dhiibanaynaa wuxuu yahay waxaynu ugu dhiibanaynaa kalsoonidiisa waxaynu ugu dhiibanaynaa aladaygiisa waxaynu ugu dhiibanaynaa lala talin maayo inaan yari la talin maayo go'aan uu leeyahay inuu dalka ku maamulaya inahaan Berbera dhibaata ku timi waar dhibaatadii baan uga hiilaynaa war muuse Berbera u hiiliyay maalintii hiil u baahnayd runta aynu isu sheegno abaal buu Berbera ku leeyahay hadalka halkiisa loogu tagaa arrinta ku saabsan dekedda war waxa saxeexay 3 gole 74 baarlamaanka ayaa saxeexay muuse muu hayn mas'uuliyad muu haynin muuse waa ninka kaliya wixii ka yimaada arrinta wax ka qaban kara ee sharcigeeda dib ugu noqon kara xaqiiqadu waa midka Berbera maanta waa mid waa kulmiye ha noolaada muuse biixi walaalayaal waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee caas ugu soo baxdeen maanta ugu caansan ee laga yaqaano waddanka mujaahidiintii nin hal adag nin aad ugu neceb yahay aad iyo aad adag Soomaaliland ay u neceb yihiin waa madaxweyne cusub weeyaan waxa weeyaan madaxweynahaas waxaan ka rajaynaa annaga uu noo sheegay waddanka wax fara badan inaynu ka wada qaban doono haddii Alla yiraahdo dhalinyarada haddii Alla yiraahdo in shaqo loo helayo waddanka wixii aynu dad moodna inaynu qabsanayno haddii Alla yiraahdo waxa weeyaan qaranimada ayaa ka qaalisan qof in wax lala doonto kan qaranimaynu gudnay waa la tijaabiyey horaynu u aragnay duurku inoo galay waxaan ku qoran buugga qodobada ugu badnaa buuggaas ka hadlaya wuxuu damaanad qaadayaa dhallinyarada waxbarashadooda caafimaadkooda shaqa abuurkooda waxa nagula xisaabtataan buugga shaasi markhaati bay leedahay maanta waa markhaati maalinta bisha 13-ka tahayna waa markhaati codkeenna ayaa markhaati furaya madasha kaloo dhan iska dhaafa idin kale waxaan idiin sheegayaa shalay maanta ku ilaawa shalay maanta ku ilaawa waxaynu faraha ku haysanaa waad aragtaa anagu waxaan gargoori mayno waxna u geysan mayno Soomaaliland ha noolaato stay joogaan gudaha dibad baan noolaadaan dadweynaha reer Berbera waxaan ka codsanayaa maalmahan beenta lala dhex marayo maanta Berbera ma wax ka wanaagsan baa jira soo wadooyinka ma aragtaan soo horumar ka socda ma aragtaan maalintii koobaad wejigii labaad ee ololaha doorashada